casharkan waxaan ku baranaynaa cudur la yiraahdo typhoid Soomaaliduna u taqaano tifo marka cudurkan bacteria koole lagu magacaabo salmonella ayaa caused waxay sababtaa cudurkan la yiraahdo typhoid cudurkan tifo la yiraahdo waxa sababa bacteria la yiraahdo salmonella infected people dadka xanuunsan pass the bacteria out bacteriadu waxay uga soo baxdaa jirkooda in urine kaadi aan stools iyo saxaro bacteriadan qofka jirkiisa ku jirta markay ka soo baxayso waxay soo raacaysaa kaadida iyo saxarada in unsanitary condition xaaladaha nadaafadu xun tahay the bacteria la yiraahdo salmonella contaminated drinking water waxay dhex gashaa biyaha wasakhaysan aan iyo water used for other purpose iyo biyaha loo isticmaalo ujeedooyin kale sida qubayska kale marka bacteriadan meelaha ku faafto waxa kamid ah meelaha nadaafadu xun tahay the incubation period is 2 or 3 weeks xaaladda uu qofku cudurka la nool yahay laakiin uu wali si fiican u dareemin waa 2 isbuuc ilaa 3 isbuuc when the disease halka cudurkuna often becomes an epidemic uu noqday mid umada kale ku faafa transmission cudurkan waxyaabo ku gudbo the bacteria are spread in contaminated food and water cudurkan bacteriada wada ayaa wax ku faafaysa cuntada wasakhaysan iyo biyaha wasakhaysan marka bacteriadu labada meelood ayay ku faaftaa waxaan laga baahan yahay inaad iska ilaalisid meelaha wasakhaysan signs and symptoms astaamaha uu leeyahay iyo calaamadaha severe headache and aching limbs oo ah qofkii wuxuu dareemayaa qandho daran iyo xanuun murqaha ah qodobka labaad the fever rises by about 0.5 degree each day oo loola jeedo qofka qandhada haysa temperature-keedu maalin kasta waxa ku darsamaya 0.5 degree ilaa uu gaaro 40 degree by the end of the first week isbuuca koowaad dhamaadkiisa halkan waxa loola jeedaa qofka qandhada haysa maalin walba 0.5 degree ayay kordhaysaa isbuuca dhamaadkiisana 7 maalmood markay dhamaatana 40 degree ayay kor u kacday heerka temperature-kiisa an abdominal or chest rash of tiny spots oo loola jeedo uur ku jirta qaybta hoose ee jirka iyo just oo ah shafka ayaa wax ka soo baxaya qofkii tiny spots oo ah nabaro yar ah ama finan constipation oo ah calool fadhi in the first few days maalmaha ugu horeysa caloosha ayaa fariisanaysa followed by diarrhea by the end of the second week kadibna caloosha fadhiday way soconaysaa markii la gaaro isbuuca labaad dhamaadkiisa halkan waxa loola jeedaa qofka marka hore waxa fariisanaya caloosha laakiin markii isbuuca labaad dhamaadkiisa la gaaro qofka calooshii way soconaysaa oo wax isu bedelaysaa fuuqbax confusion and drowsiness and gabbing of non-existing object oo loola jeedo qofkii wuxuu dareemayaa wareer iyo hurdo fara badan iyo sidoo kale wuxuu dareemayaa grabbing of a non-existing object oo ah wax taabanaya balse khiyaali ah qodobka ugu dambeeya wuxuu noqonayaa weakness oo ah tabardaro iyo loss of weight oo ah qofkii inuu miisaankii ka dhaco oo qof caata iyo tabardaro noqdo iyo dehydration oo ah fuuqbax marka sawirkan ayaa ku soo koobaya astaamaha tan koowaad waxa fever oo ah qofkii inuu qandho dareemo headache madax xanuun iyo muscle aches oo ah murqihii daalan iyo low energy oo ah tabardaro iyo swelling lymph nodes oo ah murqihii barara iyo skin rash oo ah finan qofkii ka soo baxa marka sawirkan ayaa ku soo koobaya waxaan soo akhrinay control and prevention oo ah sida loo kontrolo laguna hortago waxa sameynaysaa drink clean water biyo nadiif ah ayaad cabaysaa keep your surroundings clean meelaha agaarkaagana waa inay ahaadaan kuwo nadiif ah proper disposal of feces and urine oo ah si wanaagsan inaad isaga nadiifiso saxaradii iyo kaadidii washing hands after the toilet oo ah gacmaha inaad dhaqdo marka ka soo baxdo suuliga washing hands before eating food sidoo kale gacmaha inaad dhaqdo inta cuntada cunin ka hor ensure the food is properly cleaned and cooked sidoo kale inaad iska hubiso cuntadu inay tahay mid si sax loo nadiifiyay iyo si fiicanna loo kariyay treatment oo ah daweyntiisa cudurkan sidee loo daweeyaa marka qofka waxa la siinayaa antibiotics waxa waaye for eliminating the infection by bacteria oo ah inay dilaan bacteriyada lowering the temperature with cool wet clothes sidoo kale in qofka hoos loo dhigo temperature-kiisa iyadoo la isticmaalayo cool wet clothes oo ah dhar qoyan in dusha laga saaro provide plenty of liquids such as soaps and fruit juices to avoid dehydration oo loola jeedo qofka in la siiyo dareero badan sida maraq oo kale iyo cabitaan ka samaysan miraha si looga hortago fuuqbaxa waxaan rajaynayaa inaad fahantay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu